waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkayga Bidaay Show aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkayga soo booqanayso subscribe inoo saar haddii uu muuqaal ku cajab gelin sidoo kale like inoo saar wixii ra'yi ah qabtana commentiga hoos inoogu reeb maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono qaar ka mid ah aktarada Bollywoodka iyo xaasaskooda farqiga da'da ahaan ama farqiga da ahaan u dhaxeeya jilayaashaas iyo xaasaska ay qabaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago soo dhawaada saaxiibayaal. waa tahay saaxiibayaal haddii aan ku bilaawno ama jilaaga ugu horreeya aan ku bilaabi doono waa jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt waxa uu ka mid yahay aktarada aadka loo jeclaa sagaashameeyadii aflaam badan ayuu ka soo muuqday Soomaaliduna aad ay u jeceshahay aflaamtiisa markaan eegno xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Manyada Dutt iyo asiga ama waa Sanjay Dutt farqiga da ahaan u dhaxeeya waxa weeyaan ama waxa u dhaxeeya da'da marka aan eegno labadan shakhsi 19 sano farqi da ahaan ayaa u dhaxeeya labadan shakhsi yacni ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt xaaskiisa waxa uu ka weyn yahay 19 sano asigu waxa uu jiraa 62 sano iyaduse waxa ay jirtaa 43 sano saaxiibayaal labadan shakhsi waxay isguursadeen sanadii 2008 waxay isku dhaleen laba caruur ah oo mataana ah sheekadan qofka labaad ee taabanayso waa jilayaasha kale ah ama aktarka caanka ah Shahid Kapoor iyo sidoo kale xaaskiisa Shahid Kapoor xaaskiisa waxa lagu magacaabaa Meera Rajput ayaa lagu magacaabaa farqi ahaan ama da ahaan waxa u dhaxayso labadan shakhsi 13 sano markaan eegno ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor xaaskiisa waxa uu ka weyn yahay 13 sano waxa uu jiraa 40 sano iyadoo waxay jirtaa 27 sano labadaani lamaane waxa ay isguursadeen sanadii 2015 ama 2015 ay isguursadeen saaxiibayaal laba caruur ayayna isku dhaleen sheekadan aktarada kale ee taabanayso ama aktarada saddexaad ee taabanayso waa jilayaasha kale ah Ajay Devgan iyo sidoo kale Kajal Ajay Devgan iyo xaaskiisa ama marwadiisa Kajal farqi ahaan waxa u dhaxeeya 5 sano Ajay markaan eegno waxa uu jiraa 52 sano halka Kajal ay jirto 47 sano sidaa darteed Ajay Devgan waxa uu ka weyn yahay xaaskiisa 5 sano ayuu ka weyn yahay ama farqi da ahaan waxa u dhaxayso 5 sano saaxiibayaal sheekadan lamaanayaasha afraad ee taabanayso waa gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra iyo sidoo kale ninka qaba ee Nick Jonas ninka lagu magacaabo farqi ahaan labadani shakhsi waxa u dhaxeeyo 10 sano markaan eegno Priyanka Chopra ninkeeda waxa ay ka weyn tahay 10 sano maadaama ay iyadu jirto da ahaan 39 sano halka Nick Jonas uu jiro sidoo kale 29 sano farqi waxa u dhaxeeya labadooda 10 sano waxaana sidaa 10 sano weyn gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra labadan shakhsi waxa isguursadeen sanadii 2018 ay isguursadeen welina wax caruura iskuma aysan dhalin saaxiibayaal Nick Jonas waxa uu ka soo jeedaa Mareykanka halka Priyanka Chopra ay tahay iyadu Hindi dhalad weeyaane sheekadaani lamaanayaasha shanaad ee ugu dambeeya ee taabanayso waxa weeyaan jilayaasha kale ah Saif Ali Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor Saif Ali Khan iyo Kareena Kapoor waxay ka mid yihiin aktarada lagu jecel yahay Bollywoodka markay imaado dhanka aflaamta labadan shakhsina waxa u dhaxeeya farqi da ahaan 10 sano ayaa u dhaxeeyo da ahaan ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan waxa uu jiraa 51 sano ama 51 sano halka Kareena Kapoor ay jirto 41 sano sidaa darteed waxaa 10 sano weyn ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan waxa uu ka weyn yahay xaaskiisa Kareena Kapoor labadan shakhsi waxay isguursadeen sanadii 2012 waxay isku dhaleen laba caruur ah waana hadda laba jilaa oo isqaba yacni weli waa isqabaan labadan jilaa ee kala ah Kareena Kapoor iyo Saif Ali Khan dhammaan hadda aktaradii aan soo kor ku soo xisane weli kalama aysan tagin waa ay isqabaan caruur ayay isku dhaleen marka laga reebo Nick Jonas iyo sidoo kale Priyanka Chopra saaxiibayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa xogta yareed ee aan kaga hadlaynay qaar kamid ah lamaanayaasha Bollywoodka iyo da'da farqi ahaan u dhaxeeysa fadlan haddii aad ka hesho muuqaalkeena like inoo saar haddii aad janaalka cusub tahay subscribe inoo saar waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.